كلن كان جد جاده قبل شده برلمان كسومالي يا إيمان تم قضيشة كل قاتل حبنا كسعودي جد جنا فدا قرن كايا وجد كيسوها سيدي وحلا وقبل لها عبشة كسويرت جد جنا فدا قرن كا كواس وعي كم التهاي إن أي هلا أندريا النولي با سيدي وحبر شدة يا عدي جد عاف معك جد جنا فدا قرن كايا وقرن بكلن كاسي كأخريي خذ بضع عبشة ده أي تبنا يان أو أي كم التهاي بنينته يدبوه الجلنت حرمي هراء النافدة كواس وعي حد جعنتو ده عن كجرين يو إن لسي يو قن تدق عليه أو جاريا لب بقول كيبا إلا يوشن بقول كيبا أو دخل الدولة ده حسوا جلا iyo in ay helaan siyaasad qaran oo ku wajahan dadka naafada ah iyo in laga qayb geliyo fursadaha shaqo ee dalka ka jira iyo kuwa kale waa kuwan qaar ka mid ah naafada oo kulankaasi hadalka jeediyay ayaa u gudbiyay gudiga adeega bulshada baarlamaanka Soomaaliya dhibaatooyinka haysta xilligan intaan meesha fadhidaana dadkii wax bartay waa haba yaraatay kuma jiro cid ka tirsan cid ka mid ah wax xafiis dawladeed u shaqeysa sidaas darteed marka hore horta waxaan codsanaynaa in horta dawladda maadaama idinka xildhibaanadii aad tihiin oo legislation council aad tihiin oo sharci dejin aad tihiin in shuruucdii macnaha marka la soo gudbinayo commissioniska in lagu soo daro shaqasiinta ama shaqaalaynta dadka naafada nolosha aasaasigeedan waxaa ka mid ah shelterka ka mid ah biyo nadiif ah ka mid ah waxbarashada ka mid ah caafimaada ka mid ah dhammaan naafada way kam way way macnaha waxaa leihi karaa banaankii ka tahay waxbarasho kale dadka naafada hadii qofka naafada noqdo ilmaha kaleeto waxaa la sameeyaa guriga looga soo diraa looguma soo diro ilmaha naafada ilmaha kaleeto oo imaanaya iskuulka looguma soo diro sababtoo ah waxaa loogu soo dareynin kow iskuulka accessibility uma laha oo iskuulka ma laha meel wheelchairka naafada kala soo galo waxaa loogu talagalay keliya qof soconayo ordaayo keliya wuxuu kala soo heli karin caafimaadku kaleeto dadka naafada way ka radiyin عنب حسن علمي واه قدومي كحقينك أورك هوينك قرنك أهنا كسما هوينك أو كلنك سهد الكجيد سأيا كعض ستي مدني عشب برلمانك إني مشارات كودا أي قيب كمدا وقون ديان نافذا سأي وو إبسدان قاديد استعمالان لفضا أهو حد يتعصينا دوود بليدين وقاو بليدين إنا تبرصة أبطلق لحصة قطان حكومة دلق لحصة قطان وسيرك أهمها كودا حكي وسيرك أمرق لحصة قطان صدوق نفسي وحل بدل أطوار كإنسان وعاوسان على حلبان dhimaan ugu dambeeya xarumihii naafada ay lahaayeen dadka haysta ama ku jira muddooyinkii 20 sano ahaa inay sida ugu dhaqsiya badan ugu baxaan ayaan rajaynaynaa ayaga ma lahan xarumahaas naafada soomaaliyeed iska leh gudoomiyaha guddiga adeega bulshada baarlamaanka federaalka soomaaliya cusmaan maxamed maxamuud ahna musharax u taagan ku guuleysiga nobel peace prize ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen cabashada ka soo yeertay naafada ayna la xisaabtamayaan wasaaradaha ku shaqada leh arrintaasi annaga hadana guddiga adeega bulshada waxaan u kaceynaa arrintaas qof waxay dhibto qof wixii dhiba dad badan ma dhibto tol ma dhibta dhihi jira hadda waxaan ka hadlaynaa bulsho kale ma dhibto waxa waaye $100 markii loo gooyo oo 200 u gooyaan dabcan yacni baahi badan oo aad ku yani waxqabsan lahaydeen oo laga sheekeeyo hadda laga dhawaajiyey oo gaadiidka ku jiro oo tasiilaadka ku jiraan ayay buuxin karaysaa marka taas yacni sida hadda laga dhawaajiyey malin berito ayaanu keenaynaa madhan maxay lahay ballanqaadkii yacni hadaayo maxamed aa kale waajiyo wuxuu yidhi activity-ga keliya ku darsanina oo ka dhiganina howl maalmeed waa inay idinka noqotaa maarata waa sililaahi ah ayuu u hadlaayay marka anaga sililaahi ma hadlaynaa britain keenayna ma dhihi karayne waxa waaye inaan u kurgelayno u dagaalgelayno waxna kuma aha hal qof ka dhaadhicin iyo lobbikadan gelayno ilaa gudoonka sida arrintaasi ku meelmar leed walaashay soo jeedisa biidnillaahi tacaala
kulankan ayaa qayb ka ah kulamo gudiga adeega bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu talagalay dhirigelin oo ku dhirgelinayo dadka naafada ah iyadoo ujeedkiisu ay ahayd sidii wax loogu qaban lahaa cabashada gudiga naafada kuwaas oo ay ka mid tahay inay helaan daryeel dhameystiran Xasan Yuusuf Cali Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho